iyadoo la filayo in maalinta berri ah loo dareero tukashada salaadda ciid al-adxada ayaa ururka gargaar charity group oo inta badan ka shaqeeya taakulaynta dadka danyarta waxa uu maanta magaalada ceergaabo dhariye kabiic ciid ugu qaybiyey in ka badan 70 caruur ah oo kasoo kala jeeda qoysaska danyarta ee ku nool xaafadaha magaalada ceergaabo waxaana goobtii agabkan ciidda lagu qaybinayo oo ahayd barxadda dugsiga daalo ee magaalada ceergaabo ugu horeynba ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ururka gargaar charity group halkan maanta waxaan ku qabannay inaan ku qaybino dharkii ciidda oo la siinayo dadkii danyarta ahaa masaakiintii iyo caydhihii iyo naafadii magaalada ceergaabo walaalaha baahan ee gacanta aan waxba ku hayn inaanu gaadhsiino dharkii ciidda iyo kabahoodii caruurtooda aan kaga farxino maalinta ciidda iyadoo aan ahayn markii koowaad ay tahay markii ciiddii sagaalaad ee aanu saas oo kale ugaga farxinno dadka danyarta ah caruurahooda ama dadka dhimarka ee magaalada ceergaabo ku nool halkan waxaan uga mahadnaqayaa dadkii soo bixiyey sadaqadaas ee ka geystay gacanta weyn meel ay joogaanba dhallinyaro badan qurbajoog asxaab aada u qaali ah oo gacan ka geysatay magaalada gudaheeda ugu badan magaalada ceergaabo ayaa $1 ilaa $100 ay sugeeyeen waxay u goysay inay siiyaan dhallinyaro ciyaal gaadhaya 70 qof halkan waxaanu ku caawinay 70 caruur ah sadaqadaas oo ay la bixeen walaalaheen ku nool qurbaha qaar Hargeysa jooga run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Marwo Aamin Cali Warsame oo gacanta ugu weyn ka qaadatay sadaqadan dadka reer Sanaaga qurba jooga kuwa gobollada kale ku nool dhammaantood inay ka qayb qaataan sadaqadan oo ah mid soconaysa muddo fara badan isla markaana hindisahayagu yahay inay sii socon doonto gargaar charity group oo sanad walba run ahaantii sanadkii 7-aad ama 8-aad sadaqadan wax soo socday ay soo qaybinaysay sida uu maxamed sheegay waxaanu mahadnaqaynaa aamin cali warsame gudoomiyaha gargaar charity group ee sanadka 2017 allah musta'aan run ahaantii hargeysa qurbajoog qoqol joog reer ceergaabo dhallinyaro waayeel wax karad madax dhaqameed intaba way ka qayb qaateen waanuna ugu mahadnaqaynaa run ahaantii maxay tolay dhallinyarada bulshada waxaan ku baraarujinaynaa in gargaar charity group oo kale oo agoonta aan cidna ogeyn iyo dadka danyarta ah in ay sameeyaan waayo shilimaadkeena aynu isku geyno waxay anfici doontaa danyarteena haddaynan inaku iskaalmeyn gacmaha inaku isqaban run ahaantii deeq meel kale inooga imanaysa ma jirto qaar ka mid a qoysaskii caruurtooda loo qaybiyey dheerka ciidda ayaa iyaguna dhankooda ka mahad celiyey taakulayntaasi ay soo gaadhsiiyeen ururka gargaar ururka gargaar ee caruurta noocida si aad iyo aad baan ugu mahad celinaya khayr allaha siiskisa allah khayr ururka gargaar oo maaratay arrintan maarata qaaliga ee caruurta noocidsii ilaahay subxaana wa taala waxaan u baryayna in meesha ay ka soo saareen inay wax khayr ilaahay ugu bedelo oo magaranaysa arrintaas soo arrin maarata diiniyana islaamiyana ah aad baan ugu farxnay iyagana ilaahay ka farxiyo maalinta ay u baahayeen ururka caruurta noo codsiiyey aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa alxamdulilaah ilaahay waxsan ha ugu bedelo waxa ay noo keeneen ururka gargaar aad baan ugu mahad celinaynaa cabdiraxmaan axmed elsar star tv magaalada ceergaabo